وزيرك وزارة دو إحبار الشليه تعليم تصري سومالان عبد الله إبراهيم هباني عبد الله الدير ورباهين تلها اللي يايا وحاو شاقينو كان نقضي قوان كيسي وهوري رقصدي وإحبار الشو غالان نقضي جامعة عدد توكدير انترناشنال يونيفرسيتي تاسي ووكو تالا قوالك توكدير غارهان مقالة برعو وحانا وزيركو شاقينو رقصدي وهرو غالان نقضي ديبوغو عليا جامعة داسي كون مقعي توكدير انترناشنال يونيفرسيتي مجرو magac cusub oo iyagoo ay doortaan bay isku diiwaan gelinayaan sidaas commissionku ku diiwaan gelinaya diiwaanka loogu qoraya anay ku shaqo gelayaan ardaydii intaas oo sanad wax dhiganaysteena saasaa loogu raadinayaa shahaadoogii lacagtii oo diraan iyo gradeska oo diraan darajooyinka ardayda oo diraan iyo lacagtii oo diraan baa laga sugayaa waa loo soo samaynayaa xiriirkii Addis University iyo Addis College Addis Ababa iyo Addis University College Burco xiriirku u dhexeeyna 23-kii bishii Abriil buu halkaa ku go'ay. Dhinac doonahaday heshiisan dhammaystirnayn buu ahaa oo dhinacnaba laga tasdiiqin dhinaca Itoobiya lagama tasdiiqin dhinacayna lagama tasdiiqin dhammaystir la'aan baa ku dhacday saa darteed iyada oo waajibaadka iyo hannaanka jaamacadaha laga doonayo iyo shuruudaha laga doonayo jaamacadaha la raacayo waxay arju u qoranayaan guddiga commissionka tacliinta sare hannaanka jaamacadaha iyo brosaska laga rabo iyo habraaca laga doonayana way marayaan wixii qiimeyn ah iyo wixii waajibaad ah iyo wixii laga doonayo iyo brosaska ay marayaan iyo hababka loola macaamileena sida jaamacadaha kaluun buuxanaya sidaa darteed iyagoo loo diiwaangelinayo magac cusub sidaas magaca cusub marka loo diiwaangeliyo way ku shaqo gelayaan wasaaraduna way kala noqotay xayiraadii saartay mardii arrimaha intii u badnayd oo ahayd ardayda in loo helo qiil ay wasaaradda iyo safaaraddu iska kaashadeen sidii xal loogu heli lahaa xalkiina loo helay halkaasaa arrinkoogu markaa ku dhammaaday wixii talo iyo tilmaamo waxaa siin doona commissionka wixii waajibaadahi fulinaya commissionkaa siinaya wixii laga doonayo ee shuruudahana commissionkaa siinaya wixii talooyin iyo qodobada waajibaadka ay tahay in fuliyaanna waa la siinayaa sida jaamacadaha kale loola xisaabtamayo ayaa loola xisaabtamayaa haddii ay fulin waayaan oo shuruudaha jaamacadaha laga doonayo ay fulin waayaan hannaanka qiimeynta ee jaamacadaha loo qiimeynayo unbay ku dhici doonaan amba ku gudbi doonaan Yunis Cabdiraxmaan Star TV Hargeysa.